xubnaha guurtida Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiyaha golahaasi Salebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu kaga doodeen xaaladda garsoorka dalka Soomaaliland waxaana xildhibaanadii ka qayb qaadanayay dooda hadaladoodii ka mid ahaa maxkamaduhu go'aannadii soo saaray hadday fuli waayeen cadaalad jirtaa ma jirto waayo dadku markay barsiijkaas soo maraan ay soo dhammaatay dacwadu dhammaato haddii fulin ay weydo dee kii wax helayna cadaalad ma helin kii laga helayna cadaalad ma helinna waxa weeyaan in fulintu horta wax alla wixii go'aama dhacaa inay fulin helaan baa muhiima marka horta inaynu fulinta dedejino fulinta ku dhiirinaa cadaaladay qayb ka tahay haddii kale wixii waysa sugnaanaysaa un bilaada kuisa sugnaanayaa taana taasaan ka leeyaho wixii kiisas yaaleed ee xukunna dhaceen ee fulin u baahan inaynu fulino oo xukumaddu fulisay taana soo jeedinayna taana intaasaan ku dhaafayaa mudanihii hore ay iga horreeyey oo intaan odhan lahaaba yidhi maxkamadda sare ama maxkamaduhuba aad iyo aad bay tayo u leeyihin maray dee ay tayalaayeen way jireen horta waxaad ka farxaysaa oo aad iyo aad u baahaysaa niman yaroo jaamiciina iyo xafiisyadooda oo dhisan absolutely inkastoo xafiisyadu ku yari horta xafiisadaa ku yar xafiisada oo waxaad arkaysaa garsoorayaal xafiis qurale xafiis saddex shan nin oo xafiis wadale horta waxaa odhan lahaa in laga la kordhiyo oo laga saaro oo ama labalaba laga dhigo ama midmid laga dhigo horta marka hore intaasuubaan xuqdad ku yara waxaan u arkaa anu aragtay tallaabooyin wey qaadeen maxkamadda rafaanka halkan garbita laagiisa dib baa loo dhisay oo dhismo cusub baa loo sameeyey xeeraalinta halkan gobolkan iyana dib baa loo dhisay oo xarun cusub baa loo sameeyey maxkamadda sare dhismayaal badan baa ka socda iyo kuwo horoo lagu daray oo yacni aad iyo aad iyo aadna runtii waxdaasi u ballaarasay ooy u fiday shar ugu dambaysay waxaan maqlayay maxkamado dhismayaashooda lagu bixinayo qandaraasyo oo laga dhisaayo degmooyinka yaryar ee weliba kuwan ee siilaa ee degmooyinka ugu yaryara ee laga hirgelinayo oo laga dhisaayo matal maxkamadaso kale waa sideed waxbid baa laydhaha sideed waxbidba maxkamadda degmadu waxay ku leedahay laamo dhulku demar lama wada gaadho inaan dhulka qaar wax ka dhiban yihiin waa wax dhici kara wey laakiin anagu haddaanu kalfadhiyada daynta badan waan iswaraysanaa warbixin bayna siiyaan runtii nimankaasi dadaal badan ayay ku jiraan mar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku halayn leh madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xubnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.